السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل وعن إلى هانتي با ملك سود دميدا نجاد غيسانيسان هالكني وراديو توكي هرر وعلا با وركا ورئيسي دا يبرا مشيدا خاص كا كلاس وطان اما عن إدين كباهنو برت انترنت كا عن كلنا هاي توكي هرر دوكم تغيسيال وكم هاتلتهين حاليا قورالي وقتينا نسيسان maanta waxaanu idiin haynaa mid ka mid ah wareysiyadii aan nagu barateen waxaanu wareysi idiin ka haynaa wasiirka qorsheynta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland Dr. Saad Cali Shire oo ka qayb galay kulan lagaga hadlayay sidii loo maalgelin lahaa bacmishtarka yaryar iyo kuwa waaweynba kulankan oo ay qabanqaabisay ama uu qabanqaabiyey bangiga adduunka ayaa waxa uu doktorku tilmaamay in ay ugu talagaleen inay ku maalgeliyaan dadka bacmishtarka ah 3,600,000 dollar wasiirka ayaa sheegay in kulankan ay Soomaaliland ka mid ahay wasiirka ayaa markii uu kulanka dhamaystay khadka telefoonka aan ku wareystay xadeerna uu iigu jiraa in saacadda wasiir ku soo dhow wareysigan radio tokeer uu ka qaadayo waa ku dhowahay sharaf bay tahay inaad soo dhawayso madasha waa adaa mudan wasiir waxaan doonayaa ugu horeyn in aad bal xoogaa warbixin aad naga siiso safarkii aad ku timid waddankan ingiriiska بسم الله الرحمن الرحيم نسعد وصع طبعا لأن واحد ما كانوا كريب قال لي شر يسوق من قاب شر يسوق من قاب يسوق من قاب سين بنجيجا دنيدة أو كده عيال كان لندن وشديد سنو على حيد إن لوجو صوب بنجيجو كان ديت كديون عيا إن حال على لقعة ويا حاجة ما الجرين تكن عصي غير يكو وين بقى يجي دون سنة كن عصي بالوضوء يجي دون سنة كن عصي في دشلا waan gartay marka wasiir kulankii maanta aad ka qayb gashay maxaad sawiran kartaan in natiijo aad kala soo noqotay wallahi madam u jeedadiisu yahay in dadka lagu baraarujiyo barnaamijkan deeqda lagu siinayo cidii doonaysa inay ganacsi sameysato ama mid haysta ballaarsato waxaan rajaynayaa maanta in runtii dad fara badan oo ka soo qayb galay ay danayn doonaan barnaamijkeena ka qayb galaan marka insha Allah waxaan rajaynayaa yani inay ka soo qayb gali doonaan sadar socota si maanta la yiriba waxa ugu dambeeya oo la qabanayo codsiga bisha 25-keeda marka inta ka horeysa horejeena dad badan oo maanta ka soo qayb gala shirka inay codsiga soo dhiibtaan wasiir adiga oo bal dadkan dhageystayaasha u faahfaahinaya qaabka uu yahay ganacsigani bal dhowr waxaan doonayaa inaad faahfaahin ka yara bixiso bal dadku dhageystayaashu siday u fahmaan dadka barnaamijkan wuxuu ka kooban yahay lacag qadarkeedu yahay 3,600,000 oo loogu talagalay in lagu taageero ama lagu bagi taageero dadka doonaya inay ganacsigooda ballaariyaan ama ganacsi cusub sameeyaan lacagta sida loo bixinayo waxa weeye waa laba siyood ta hore waxa la yidhaahaa deeqaha yaryar waxay ka bilaabantaa 5,000 waxaana ku dhammaataa $50,000 ta kalena waa deeqaha waaweyn waxay ka bilaabantaa 50,000 waxaana ku dhamaataa 150,000 qof walba oo lacagaha soo dalbada waxaa laga filayaa in qofkuna uu ku daro intuu soo dalbado in leeg khaasatan lacagaha waaweyn lacagaha yaga yaryar 50,000 ka bilaabmaya ilaa 50,000 qofku xun baa laga rabaa 3 dollar baa laga rabaa lacagta uu baahan yahay inuu isagu la yimaado waan gartay marka wasiir yaa deeqahan bixinaya oo lagu hagaajinayaa codsiga si qaabkee codsiga loo codsanaya horta deeqahan waxaa bixiyey dowladda ingiriiska iyo dowladda danishka waxay soo mariyeen bangiga dunida bangiga duniduna wuxuu u xil saaray oo igmaday shirkad maamulaysa sanduuqaas
sida loo dalbanayo waxa weeye waxaa jira website baa jira websiteka waxaa la yidhaahdaa Somaliland Business Fund waa www.somalilandbusinessfund.com ayaa la yidhaahda halkaasaad geleysaa dabadna halkaa waxaad kala soo baxaysaa warqad ee la yidhaahdo concept note amba waxa weye waa faahfaahin maxaa yidhahda mashruuca aad doonayso kaasi lasoo baxaysaa waad buuxinaysaa email baad kusoo diraysaa dabadna waa lagu soo jawaabaya hadhowta inaad ku guuleysatay inaad doorka labaadaad ugudubtay iyo inaad ugudbin marka miyay jiraan shuruudo kale oo ruuxa lagu xidhaayo oo uu kaga qayb geli karo codsigan uu xareynayo lacagta ku dalbanayo oo intaa dheer shuruudda keliya waxa weeye kow horta qofku dee in uu ganacsigan uu soo dalbanayo inuu aqoonu leeyahay iyo waayo aragnimo inuu haysto hantidii maxaa yidhahdaa isaga xaggiisa laga rabay ee la doonayay in loogu kaabo tan la siinayo maxaa yidhahdaa saddex inuu soo gudbiyo maxaa yidhahdaa codsigaas in ganacsigu uu yahay mid ganacsi macaashtoon ah ee aanu ahayn hay-ad samafala cidda soo codsanaysa amba aanay ahayn hay-ad dowliya shuruudahaasoo keliya ayaa ku xidhan ganacsigu sacaadat wasiir ma waxa uu keliya oo uu khusayaa dadkan yurub iyo reer galbeedka degan mise sidoo kale ruux uu ka soo codsan karaa gudihii dalka ee somaliland arrintaa bal noo cadee may qofku meel kastuu joogaba uu soo codsan karaa sida imkale halkan aanu u nimaanaku shirka wacyigelinta ayaa shirar wacyigelin oo saas oo kale waddanka uga socdaan gobol walba waa la tegey marka ciddii soo codsanaysa amba waddanka gudihiisa ha joogto amba dabadiisa ha joogto wa u furan tahay waan gartay waxaad sheegtay in labada dowladood ee Denmark iyo Ingiriisku ay bixiyeen arrintan yaa uga mas-uul ah ama dalkii Somaliland ama yaa fidinaya ee arrintan loogu hagaagaya mashruucan waxaa gacanta ku haya oo lacagta loo dhiibay wax weye waa bangiga dunida laakiin bangiga dunidana wuxuu sii igmaday shirkad arrintan oo kale ku takhasusta shirkadaas xafiis bay ku leedahay Hargeysa marka waxaa lagula xiriiri karaa shirkada emailkana waa lagula xiriiri karaa hadda website ka gasho xafiiskooduna mansuul buu ku yaalaa waana loo tegi karaa dowladda lagu tegi kartaa labadaba waan gartay sacaadat wasiir ugu dambeyntii aniga oo doonaya ay goor dambena tahay sida runtiina ilaa maanta shir aad ku jirtay maxay tahay dadka Somaliland farintaada aada websitekan toga herar aada u marinaysa caawa runtii farintan u marinayo dee munaasabada maxaadada waafaqsan waxa weeye in ciddii barnaamijka amba maqashay ambaba daawatay amba kasoo qeyb gashay shirkii maanta amba shirarka kale dhigeeda inay waxaan ku dhiiri gelinaya inay kasoo qeyb galaan maxaa yidhahda barnaamijkaas oo ay soo gudbistaan codsiyo maalgelineed waxaan runtii waddanka ugu baahan yahay khaasatan xagga wax soo saarka waxaan dhiiri gelinaynaa dadka doonaya inay maal gashadaan amba kalluumeysiga amba beeraha amba xoolaha amba waxyaabaha kale khayraadka sida milixda beeyada waxyaabahaasoo dhan kuwaasaan dhiiri gelinaa runtii waa mahadsantahay wasiir wareysigan aad na siisay adiga oo runtii shir ka soo baxay oo daalan aad baad aad mahadsantay. intaasi waxaa ku dhammaaday wareysigii gaarka ahaa ee aanu idinka qaadnay wasiirka qorsheynta qaranka jamhuuriyadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire oo markaasi ka soo baxay kulan looga hadlayay sidii loo maalgelin lahaa barnaamijka kaas oo uu qabanqaabiyey bangiga adduunka. Dhegeystayaal, wareysigan mid lamid ah inta aynu ku kulmi doono wadahdii toga herar oo isku dhan oo idin leh maqal dambe wixii sale.